استورس بولا و اه سياسي انجريسا يا مدن كاترسان اقل كدوقيد اي دالكاسي ايا دودا ياشين قلوبا و كسابساني سياسة دبادة انجريسكا وحو كهالي ارما لحريرة سومالان يا سوماليا وحو اسو تودية قلاها مهمة دايلا دهي إلا اقوان سادد دالك سومالان اي كوبي حينيسو سي اي قيب وقادة تهرو ماركا قبالكا بلسا وحا كلاو وكادة واتيي ان وحبادنا اسبادلين تاني يا ماركي dawladda ingiriisku aqbashay inay jirto Soomaali mid ah dunidu way isbeddeshay horey ayay u socotay tan iyo markii aan aqbalnay nidaamka hal Soomaaliya oo dhashay sanadkii 1916kii haatan waxa la joogaa waqtigii anaguna nidaamkeena bedeli lahayn ayuu yiri Boolo oo hadal ka jeedinayay golaha dhexdiisa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanaayo hadal bagam hagar li ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 maamil moqta inda maal lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idaaba adigo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo hadaba maamil booqo xarumaha Somtel ama dahab sheet si aad u hesho sim kaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo konton daqiiqo ku hadala